kulan wacan daawadayaal halkan waa somali life media kusoo dhowaada wararkii ugu <us> dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkeen aninkugu khaynana waxa ugu waaweyn warar dheeraada oo laga helayo khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada hiiraan iyo mudug hadaba ciidamada dowlada federaalk soomaaliya oo sheegay inay qaadeen tillaabo adag oo lagu xaqiijinayo ammaanka degaano dhowaan laga qabsada al-shabaab xoga ku aadan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararkananinkugu kheynana waxaa kamid noqonaya amaanka xarumaha dowladaee magaalada muqdisho oo si aadan loo adkeeyey iyo shaki weyn oo ka dhashay kadib weerarkii shalay koox hubeysan oo katirsan al-shabaab ay ku qaadeen xarunta dowlada hoose ee xamar xogo kala duwan oo kusaabsan arintan iyo howlgalo kala duwan oo kasocda degmooyinka gobolka banaadir ayaan halkakugsoo gudbin oo qodobadakalwrarkwaakamid nqoa maamulka koonfurgalbeed somaalia oo sheegay inuu qaaday tilaabo culus ookahana dagaalka al-shabaab hadaba madaxweyne xasan s xamuud oo saacadahee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi iyo ciidamo dheeraadah oo lagu soo bandhigay deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya xogo ku saabsan ayaan halkaankugu soo gudbin doonaa fadlan daawada muuqaalkan aduug soo gaara siy sheer garesanl saaxiibo adinko kale waa ku mahasantihiin daawashadiina iyo lajanqaadkiina soomaali life midigana sabiska reeb saare si aad ula socoteenna wararka xisaale marwalba halkan aan soo gelino hadii aynu ku bilowno warar dheeraadah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano ku yaala duleedka magaalada kismaayo ee gobolka jubada hoosi halkaas ay ka socdaan howlgalo kala duwan wararka naga soo gaaraya eena deegaanadan ayaana sheegaya in kasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka halkaasi kadhacay saacadihii lasoo dhaafay islamarkaana dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanna lagu magacaabo singalyr oo kamida degaanada hoosyimaad magaalada kismaayo halkaas ay kusugan yihiin ciidamada maamulka jubbaland iyo kuwa dowlada federaalk somaaliao lka lagalay al-shabaab dagaalkan ayaana yimid kadib markii dagaalamoyaal ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhiga ciidamada maamulka jubbaland ay kuleeyihiin deegaanka singaleir oo kamid a deegaanada na laga ilaaliyo ammaanka magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubada hoose waxaana wararka xiligana ahlne ay sheegayaan in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkan laman oga tirada rasmigah u la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka dhacay duleedka magaalada kismaayo gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo singaler xogaha ayaana waxay sheegayaan xiligan in ciidamada maamulka jubbaland iska caabiyeen kooxihii weerarka kusoo qaaday islamarkaan ay ka hortageen warar horudhaca ayaa sidoo kale waxaay tilmaamayaan xiligan in ciidamada dowlada eo kuwa maamulka jubbaland ee degaankaas kusugan ay bilaabeen howlgalo kala duwan xiligan oo logu hortagayo weerarada a imanay dhanka al-shabaab maadaama deegaanka weerarka lagu qaaday maanta uyahay mid aad muhiim maamulka jubbaland islamarkaana laga ilaaliyo ammaanka magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hooseabaa tabadan weerarada noocaan oo kale ah waxa ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada maamulka jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk somaaliya ay ku leeyihiin qeybo badan oo kamid a gobolada dalka gaar ahaan gobolka jubada hoose waxaana la sheegay xiligan sidoo kale in xubnaha ciidamada midowda afrika ee howlgalka admi ybtk ay hwlgal ka qeyb qaadnyn islamarkan xiligaygqb hwlgalada kala duwan e kasocd degaanada maamulka jubbaland ayaa dhowaan bilaabay howlgalada culusee lagula dagaalamay al-shabaab isagoo xiligan sheegay in weerarkan uu kusoo aadayo xili maalmihii lasoo dhaafay dagaalo kala duwanksoe degan badan oo katirsan gobolada maamulkas islamarkaan maamulka jubbaland usheega sagu inuu qaadanayo xildligan go-aan cusub oo lagu xoreynayo deegaanada maamulka jubbaland madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaana sheegay xilligan in la qaadayo go-aan culus iyo tillaabo adag oo xilligani lagu xoreynayo deegaanada maamulka jubbaland islamarkaana looga hortagaya weerarada al-shabaab dhankooda ka imaanaya waagaag daawadyaal waxaad la socotaan wararka soomaali live media markaana ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee kusugan gobolada mudug iyo hiiraan ayaa sheegay in howlgalo culus halkaasi ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay howlgalkan oo ahaa mid ka dhana al-shabaab isla markaana iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxauu ka socdaa deegaano hoostaga degmooyinka xararreere iyo sidoo kale beledweyne oo ka kala ka tirsan gobolada mudug iyo hiiraan ayadoo ciidamada dowlada federaalka aysheegesaacadlasooaaa hwlgalada ay samey intoodbadanlagucdamada ayaa saacadii ugu dambeeye waxa wadeen dhadaaayo xoogan oo xiligan ay ku doonayan inay kula wareegan deegaano hoostaga degmada xardheere waxaana deegaanada ay howlgalad ka socdaan maalin kahor kadacay dagaal culuso udheee cidamada dowlada gaar ahaan kuwa gorgor iyo danab iyo kuwa b sf maamulka puntland iyo daraawiishta galmudug oo dadka deganka kaashanaya islamarkaana ka dhinac للشباب weerarka halkaasi ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac maamulka galmudug ayaana sheegay in ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ay gula waaweyna ka gaareen dagaalka halkaasi ka socday ciidamada maamulka puntland ee b s ft ayaana xildigaani waxa ay garab siinayaan ciidamada danab iyo gorgor iyo kuwa maamulka galmudug ee dagaalka kula jira al-shabaab islamarkaana ka socda deegaanada ka tirsan gobolka mudug gaar ahaan duleedka degmada xararreere oo yo obansano kadib todobaadyadii lasoodhaafayciidamadadwa fderaalka somaaliya ay kala wareegeen al-shabaab waxaa deegaanada ay ciidamada howlgalka ay ka wadaan kamid deegaanka n jowla n beer faarax tuulada deegaan iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada xardheere waxaana saraakiisha ciidamada n horboodaya ay sheegeen in ay doonayaan in ay xiligaani la wareegaan degaano badan oo ay kusugan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab islamarkaana gacantaakuhan dhowrki sanadood lasoo daafa kana tirsan gobolka mudug hadhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowlada federaalk soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta gobolka hiiraan ee macawisileeda loo yaqaano waxa ayna si gaara howlgalada xiligan kaga wadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi islamarkaan hoosyimaada magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan maamulka gobolkaasi ayaana sheegay in dib loo cusboonesiinayo mar kale howlgaladii halkaasi ka socday ee mudooyinka lasoo dhaafay socday maadaama xiligan ay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tilaabooyin kala duwan oo xilligaani na lagu xoojinayo amaanka gobolka hiiraan islamarkaana xilligan howlgalka ka socda gobolkaasi ayaa u muuqda in loo wareejiyo galbeedka gobolkaasi maadaama galbeedka gobolka hiiraan la sheegay xilligan deegaano badan oo ka tirsan in al-shabaab ay maamulayaan gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyto cusmaan ayaana horey uu sheegay inay qaadanayaan doorkooda ku aadan howlgalada kala duwan islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeya hakad la geliya howlgalada gobolkaasi ka socda arimo ay sheegeen xiligan inay udha dowlada fderaalk soomaaliya iyo maamulka gobolka hiiran xiligana dib kale loo bilaabayo maadaama calijeyto cusmaan gudoomiyaha gobolka hiiran oo isagoo howlgalka hogaaminaya xiliga uu kusugan yahay magaalada muqdisho islamarkaana mudooyinkii lasoo dhaafay uu kulamo kala duwan la yeelanaya dowlada federaalk soomaalia si kastabate wamarba marka ka dambeysa sii cuslanay howlgalada kala duwan ay sameynayan ciidamada dowlada federaalk somalia iyo kuwa dadka degan islamarkaan kasocda gobolada kala duwan ee dalka lagula dagaalamayo al-shabaab wagaag dawdy waxaad la socotaa wararkasomalie mediamarkaaxarumaha dowlada ee magaalada muqdisho ayaa si aad amaankooda loo adkeeya kadib weerarka al-shabaab shalay ay ku qaadeen xarunta dowlada hoose ee maamulka gobolka banaadir mas-uuliyiina dowlada federaalk soomaalia ayaa sheegay xiligan in la fuujinayo meljignaan weyn oo ku aadan sugida amaanka goobaha dowlada islamarkaan si aad loo ilaalinayo waxaana xiligan taagan kala shaki weyn oo kadhashay sababta xubnaa katirsan alshabaab guxarunta dowlada hoos islamarkaan weerar ay ku qaadan meesha amaankeeda aad loo adkeeya ayadoo xiligan suaal badan la ska weydiinayo cida fududeysa iyo sidoo kale cidda ka qeyb qaadatay maadaama ay jiraan xiligaan waxyaabo badan oo la sheegay xiliga inay socdaan islamarkaana dadaalo kala duwan ay wadaan dhinacyadan waxay sheegeen sidoo kale xiliganin la qaada tilaabooyin kala duwan oo degegislamarkaa xiigadolaafdralk somaaliayadoo sheegain loo banainbaritwenlaga halaka dhacay xarunta maamulka gobolka banaadir ee degmada xamarweyne laamaha amaankaaya xiligani wada howlgala kala duwan kuwaas amaanka lagu xaqiijinayislamarkaan ay sheegeen inay xiligani kaga hortagayaan waxyaabaha kale ee amniga lidig a ka dhacay magaalada muqdisho daliyaha ciidanka buliska gobolka banaadir mahdi cumar muumin ayaa waxaa la sheegay xiigani inuu bilaabay qorshayaal kala duwan iyo dadaalla xoogan iyadoo madaxweyne xasan sheeh maxamuud xiligan canaan kulul u kala duldhacay hay-adaha dowlada federaalk soomaaliaisla markaana laga dalbaday in baaritaan deg dega ay sameeyaan islamarkaana xooga amni oo dhamaystiran oo la xiriira weerarkii shalay xarunta gobolka banaadir ka dhacay een banaanka la keena islamarkaana isla xisaabta weyn xiligaani u socdo guud ahaan daawadil wararkaad kala socoteen somaalia le media wnaga itaasfadladaawad muuqaal duug soo gaar sii sheergare si anu he saaiiba adinko alwa ku mahadsantahi daawashadiin iyo la janqaadkiina mahadsanadin